Bahrain ilaahay ba mahadiyo hadalka ilaahay ba ale uu ku yeeyay xafladan qaran jirinta ee loo qabanayo ardayda muddo saddex sano iyo dheeraad soo tabacayay iyaga iyo waalidiintooda waxaan ugu horreyn salaamayaa umana kasiiraya dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xaflada ee ajiibi cashimaadkii aanu fidinay si ardayda uga qayb galaan xafladan iyo farxadda way ka mid yihiin waalidiintii ardayda aqoon-yahanka cuqaasha madaxda dowladda laamaheeda kala duwan maamulka iyo malacamaalinta ee jaamacadda ee goys iyo sidoo kale waxaan mahadna gaara siinayaa wakti ballaaran oo xafladan inay nala dabaaldegaan ardaydana la bardabaaldegaan uga yimid meelo dhaadheer gaar ahaan maxaa maamulka jaamacadaha goris agiisa iyo burco mahad gaara baan runtii siinaynaa siday noo soo shaqeen aadi aadi marabaad umaasan yihiin intaadaan ka imaado inuu soo daadigo jeedka xafladan aynu qabanayno waxay maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexaad sideed iyo laba kun iyo sideed iyo toban jaamacadda goris sarce ee gaabo ka qaynjinaya dufcaadii labaad ee ka qaynjisay jaamacadda oo ah ardaydan konton iyo toddoba arday kuwaasoo kala qalinjiniya kulyadaha accounting and finance human resource management kulyadda shareecada kulyadda information communication technology ICT iyo kulyadda luqadaha waliba qaybta carabiga qalinjibinaya ardaydaasoo dhan konton iyo toddoba arday ahna difaacdii labaad ee jacabka qalinjibisa waxaan leeyahay ardayda hambaryo dadaalkii dheeraa ee aada soo gasheen halgankiina waxbarasho iyo inaa ka madhig dhalisaan hadaf ka mid a fiidooyinkiinii aada baan ku hambalyeenayaa aada baan ku hambalyeenayaa hambaryo hambaryo anigoo ku hadlaya magaca afka maamulka jaamacadda gaar ahaan dhimanka iyo macalimiintaba waxaan u sheegayaa bulshada ka joogta iyo bulshada reecergaawa kana markhaati ahay in ardayda kaa fadhida ay ka qalinjibinaysaa ay yihiin arday aqoon iyo tayo iyo akhlaaq iyo wax walba leh dabarkaana awoodooda kabtigooda lagu mancaafa casan doono intaadaan ka imaado magaga ima hooyey waxaa jaacadda golis ee farcee ceergaalo halkan ceergaalo laga furay bishii sagaalaad laba kun iyo saddex toban shan iyo tobankeedii waxaa lagu furay laba kulyadood oo shareecada iyo community diploma ahaa muddada ay jaamacaddu jirtay oo afar sano iyo bil ah waxaa jacadda ka qalinjibiyey arday ku dhow boqol iyo konton arday iminka jaamacaddu furantahay afartaa sano jacadda waxay inta kulyadooda ka koobantahay waxa weeye kulyadda businesska oo accounting iyo maajinka kulyadda shareecada oo suuta isku jirta garsoorkii iyo shareecadii kulyadda saddexaad oo human resource management kulyadda caafimaadka oo ka kooban nursing kalkaaliyaal iyo clinical health of service oo iyana kalkaaliyaal dhaktareed sidoo kale kulyadda shanaad jacad kaot waxaa ka mid a computer science ama ict kulyadda social science oo social work iyo community development iyo development studies ka kooban iyo kulyadda toddobaad oo ah qaybta luuqada carabi iyo english ay ka kooban tahay waxaa jacadda inka dhigta arday ku dhow saddex boqol oo arday oo diyaarinaya ugu yaraan sagaal takhasus jacadda waxaa ka dhiga macalimintiooda kudhowdahay ama ay tahay ilaa afartan iyo lix ilaa afartan macalin shaqaalaha jacadduna ilaa labaatan ilaa iyo labaatan hadda waxa ku garanaysaa jaamacadda oo jirtay muddo yar afar sano xawliga ku soconayso koritaankeeda iyo sida ay u kasbatay shucuurta iyo niyadda reerka intaadaan ka imaado ugu dambeyntii waxaan halkan mahadnaq uma hadnaqayaa macalimiintii iyo dhibankii waqtigooda iyo aqoontii lagu siiyey inay soo saaraan ardayda horteena fadhida iyo kuwa orda iyo kuwaba aad iyo aad u mahadsaniya macalimiinta iyo dhibanku waxaan mahadnaq gaara siinayaa tiimkii wiilki u dameeyey habeen iyo maalin soo jeeday inay qabtaan xafladda qurada badan ee aan seexan ee aan daalin oo ah qolyaha la hogaaminaya ee xafladda dhigba ku jiraan runtayguna mahadnaq gaara ayay mudan yihiin
والكميدية اللي بركوا سكور الكميدية ذلك أي سميين يحفظهم في الأرض اللغة الثان هذه أطلان يقع النظرات يمسحاتهم من رأي عم أصلاً يمنعه مرنة يا بذوبيها يتعالى قوليس بروس دكتور سليل أحمد حسن وهو رجل أول حفلة ويمن كريوائي إنه نرسل قيب قرو سكرا حمدير يسران يمنعه مرنة حقيقتنا وحن كمرا كعينا أفريد تنصر نقهر أساس كمسلمي يفرشن كمسلمي يعني مات سومالي لان وران أيضا أيضا سلمتنا تعاد قوليس أبوشي فريسو قبولة كريم السومالة مرسا وكتبينتي عم صور رأي وعن وعلى رأي يدد من تنسى عبريو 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 مرلات يبس تحضر إلى رأي عبرتين يبقى مفعو إنك يوالد كيل وقف إيجا يبشرين أخير عيال قابو يعني قوه بنا وقف إيجا إيسان يمكن أقف إيجا إيسان سوار كريم سوار كريم يأينا لقوانتي عبرتين هل كان تسي وضع وإنتان أدمانتا كقاتين بشارة كقاتين أي دين لقطو يغفر على قوانت الوشي قلتان يا دلنا سنتين دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.